kaduudiye ama kaduudshow waa xanuun sanado ka hor ka dilaacay Soomaaliya wuxuuna dhamaadka 2019 uu noqday mid soo laba kacleeyay dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyay xanuunkan waxa uu yahay iyo sidoo kale sida loo daweyn karo dadka qaba kaduudshowga ayaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya waxaana sidoo kale jira fahan la'aan la xiriirta sida loo daweyn karo dhakhaatiirta waxa ay bilaabeen inay dadka ka talagaliyaan sida looga hortagi karo maadaama badanaa dadku aqoon u lahayn sidoo kalena uusan la mid ahayn xanuunada kale ee sida caadiga Soomaalidu ugu dhaco ama qaarkood la heli karo dawooyinkoodu ay dadku yaqaanaan si dadku u ogaadaan sida looga hortagi karo una helaan talooyin caafimaad waxaan xanuunkan iyo sida looga hortagi karo ama loo daweyn karo wax ka weydiiyey Dr. Usaame Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka Kalkaal cudurkan waa cudur Soomaali hadda ka noqday safmar Soomaalidu waxay u labaxeen kadoodii laakiin cudurka saxda ah waxa waaye chikungunya virus chikungunya Soomaali markuu u horeysa maahan oo hadda lagu arka maahan marar hore lagu arkay walow Soomaaliya iska adag tahay cudurada in la hubiyo cudurka ay yihiin oo diagnosis saxda ah la helo maadaama uu safmarka noqday waxa cudurkan uu ka imaanayaa kaneecada Soomaali hadda waxaa ka dhacay roob fara badan waxaa dhashay cayayaan badan iyo mataqaana cayayaan badan oo ay kaneecada ugu horeyso oo cudurkan ay kaneecada ka tahay waa qaadaha weyn ama macnaha meesha ugu weyn oo mataqaana cudurkan isku faafisa ama gudbisa ay tahay kaneecada marka cudurkan cudur si lama filaan uu kusoo galay wuxuuna noqday safmar oo dadkii oo dhan ayuu mataqaanaa saameeyey sidoo kale Dr. Usaame ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay inay isticmaalaan dawooyin loo isticmaalo cudurro kaduudiyaha lagu qaldi karo oo ay saameyn caafimaad ka dhalan karto tusaale ahaan cudurkan wuxuu ka ag dhow yahay cudurro kale oo ka ag dhow yahay jiro sida dengue fever oo ayagana mataqaanaa haddii dawooyinka qaar hadda khatir badan ama mataqaanaa goob badan caafimaad laga isticmaalo haddii loo isticmaalo khatar badan keeni karo tusaale ahaan dengue fever wuxuu leeyahay risk of bleeding wuxuu leeyahay khatar qofka ku keeni karto inuu mataqaanaa dhiigbax fara badan oo ku imaado haddii loo isticmaalo dawooyinka NSAIDska ama waxa loo yaqaano non-steroid anti-inflammatory drugs marka waa muhiim horta in la iska hubiyo oo exclusion lagu sameeyo marka labaadna waxa waaye waa qofka dadka oo elderiga ah ama dadka waaweyn ama dadka cudurada kala qabay ciyaalkana waa in care gooniyo oo mataqaana oo taxadar gooniyo loo sameeyo la monitor gareeyo cudurada kale ay qabaan sida BB-ga qofka qofka sokor ugu qabo sokortiisa la controlo ciyaalka oo kale meel safe la geliyo laga ilaaliyo transmissionka iyo kaneecada inay u dhawaadaan aad looga ilaaliyo daawo waa la isticmaali karaa caadi waaye khatar maahan dadka qaar waxay kuleeyihin haddii qanada ugu badato ni qana jabi haddaa cuno ama faleenba qana jabi haddii laysiiyo waa dhimanayaa cudurkan haddii daawo loo isticmaalo waa loo dhintaa ama sax maahan oo wax cilmiya maaha wacas bulshadan inay ka baraarugtaa fiican dhakhaatiirtana waxaa inay baraarujiyaan ee dadka kala hadlaan ee dadka u sheegaana fiican xanuunkan ayay dad badan oo soomaaliyeed ka aaminsan yihiin si ka duwan sida uu yahay waxaana jira talooyin ay dad aan qaarkood dhakhaatiir ahayn dadka siiyaan qaarkoodna dad badan ay dhibaato kala kulmi karaan haddii ay ku dhaqmaan haddaba sidee ayay tahay talada dhakhaatiirta ee ay dadku uga digayaan talada caafimaad horta waxa waaye marka koowaad waxa waaye qofka bulshada laba iskugu jirta dad markay cudurkan isku arkaan aanan mataqaanaa tala caafimaad oo dhan raadsanin iyo dad tala caafimaad raadsado dadka talooyinka caafimaad raadsado waxaan leeyahay cudurkan daawo qandhada iyo dhibka uu leeyahay daawo loo qaadan karaa wax dhibo ma lahan sidoo kale dadka oo mataqaanaa iska meelaha oonan professionalka ahayn taga oo mataqaanaa talooyin caafimaad ka raadsado daawooyinka faraha badan iska isticmaala ee daawooyinka aadka u khatarta badan isku cuno waxaan kala talinayaa inay daawooyin xaddaaf isticmaalaan waxaa jiro qofka inuu daawooyin ka tan badan ama ka tira badan kuwa loogu talagalo isticmaalo cudurkan haddaa isku aragtid dhakhtar la xiriir tala caafimaad raadso daawo waa la qaadan karaa wax dhibo ma lahan mataqaana iskana ilaali khataraha oo ah sidiina kaneecada iyo meelaha biyo deganada iyo waxyaabaas aw dhawaatid iska ilaali cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle tv muqdisho